وزيرك وزير السفر مهد دبده الصومالية أحمد معلن فقي أي شجعين دولة ولد الصومالية يكو أنصتي إن, إن سفارة ثوبية الصومالية كررتوا قبط أي هذا كت أحمد تحت الصومالية يسوق شجعي إن أنا صحيح معقول منا هين إن قبط هسا يك تعلى سفرته لونر رأي قبط كله وزيرك داريماهد دبده الصومالية أي وحوش شجعين تلا بدل نهرست السفرتي ثوبية لقاضي يو marka dhinacay u dhacdo khilaafka diblomaasiyada labada dalka dhexeeya ee soomaaliya e iyo ethoobiya waxa uu wasiir fiki tilmaamay in dowladda soomaaliya ay e tixgelinayso codka shacabka iyo e sidoo kale dareynadooda ku xeeran arrintaasi waxa uu wasiir fiqi sheegay in safaaradda soomaaliya eyo ethoobiya aanay ku dhex oolin xayndaabka madaxtooyada ethoobiya si taas la mid ah ay waajib tahay in safaaradda ethoobiya ee soomaaliya laga saaro xaydaabka madaxtooyada amba sidoo kale labada safaarad ee soomaaliya ee ethoobiya ay ku dhex yaallaan madaxtooyooyinka labada dal oo arrintaasi ay noqoto mid laysla garto dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya waxa uu xaqiijiyey inuu dalka soomaaliya iskaga baxay sarkaalkii ethoobiyaanka ahaa ee laka howlgelayay safaaradda ethoobiya ee soomaaliya dhowaanna dowladda soomaaliya ay dalkeeda ka saartay kuna amartay inuu iskaga baxo soomaaliya labiyo toddobaatan saacadood gudahood waxaana uu sarkaalkaasi diblomaasiah ku eedeeyey inuu faraha kula jiro arrimo gudaha soomaaliya ah baaritaaniya dabagal ayay sameeyeen arrintaasi ayaa lagu ogaaday sidaasna dalka looga saaray isla sidoo kale wasiirka oo waraysi siiyoy telefishinka dowladda soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya ay weli ku adkaysanayso in howlgalka cusub ee midowda afrika ee soomaaliya aanay ka mid noqon doonin ciidamada ethoobiya ilaa ay etoobiya ka laabanayso heshiiskiiisfahan ee la gashay somalilan sidoo kalena dalalka howlgalkaasi ka mid noqonaya qaarkood ay soo gudbisteen codsiyadooda dowladdan oo ay aqbashay la jaanqaad shirkadda telesom maxmun waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optigga kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalbagam hagarle ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqoadlanagala sooxidhnmr